تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان The Masjid Ibn Taymiyyah has different managements and different departments. Like I say, Ibn Taymiyyah is not only limited to Duksi. We have many programs in the masjid. But then above the program, we have a person who is in charge. Each and every single place that you go has a head. And this beautiful program that we see is not going to come together if the head is not stabilized. If I give an example, if the head of any particular organization is in a stable condition, then everything else under that will be stable. And each and every single person, when somebody does something good, is supposed to be acknowledged and is supposed to be praised. So after the opening of the Quran by one of the students, inshallah, I would like to introduce the director of the masjid, the chairman of the education department of Masjid Ibn Taymiyyah, Abdul Qadir, inshallah. Welcome, JazakAllah khair. Assalamu alaikum. Why are you still sleeping? Assalamu alaikum. I can't hear you. Assalamu alaikum. Good job. You see me every single morning for summer kids yelling at you and saying, don't do that. Do that. Why? To see you the way you're sitting now. To see students who are graduating from Hingat, Quran, Islamic studies. Students who look like Imam Bukhari, Imam Muslim. Anyone who come now and see you, they will see, where are these students? You are Ibn Taymiyyah, a great scholar of our Islamic religion. Ibn Taymiyyah is not just the name of the mosque, but Ibn Taymiyyah was one of the greatest Islamic scholars in our Islamic religion. So, JazakAllahu khairan, the way you come, the way you dress, that's why we require you every single time to wear white khamis. Look at yourself now, how you look like. Give yourself a big takbir. Allahu Akbar, say Allahu Akbar. Allahu Akbar. Say MashaAllah. Good job. Parents, JazakAllahu khairan. Wali Duhar Grunti Manti Imit, 9 o'clock. We said that the event will begin by 10:30, but you show up 9 o'clock, mashallah. Jazakumullahu khairan. Sidhu wan aksan, awso hadirten, awaqtigu ila lisan. Manta, reason kas kugu iman wa hawayan, in arurten dadashay, labo bilod, runti every single day, except Friday till Sunday, so socday, duksigi majiray, and there was kids who used to come 6 days. 6 days from Monday to Sunday, except Fridays. That guy sina dahano, ilmaha sina tashjiqilino, encouragement asino, runti atusno, in mustama oda, in masjid koda, in community koda, or garab tagay ay, aku encourage garen ina noqdan, the leaders of tomorrow, madaxa de perito. It's not
إن وطن مدحه كنقضان لكن مساجده ذي مامولان معلمين كنقضان هوريه وصعدان ما أنت ابن تيمية وحلقة بين أكو أركتان عرور يرير هل كان هنجات كوب اللاوذي كو كورتي كو بربارتي قرآن كو دميسي جامعة كسوبحي معلمين أهمانت وثمراتك رنتي مسجد كان وهو حنا نجوه الرئي إسوب اللابين علماء ذي نجوه الرئيسي مسجد كان أساسته رنتي وحديه كرا أساس كودي تأسيس كودي ووهر كلي وثمرات كمان تويجو كان جزاهم الله خيرا حفلة دار ما تحاوس مني عرور تاني لغودي رجليو شهادوين لغوسيو جفت لغوسيو لدهو سيد دهالو ريزنك ساوس مني every 3 months إن شاء الله تعالى عرورته وحلاص ميدونا encouragement دهال كيس مين إن لغو أبال مريو إسكول ذا وي قنان سيد الله أبال مريو every 3 months المكستو achievement كارو نوع سواء أبال مريدونا إن شاء الله وحارك كرتان عرور كراس عدعت كفريسو وحلقية والدين خار إنا دين ورعرورتين وحالك سوف فديو سواين المهان هل كان فديو وكبدي وليلس كوكجرو ريزنك هل كان لوسو فريسو حيطاي وحي موجي انتدال ديريا كلاسي دوض معلمين توض ويسو قدبين وحيدان عرورتان دادال ديري موجيان المهكل وفي عين ويقروح بدي ونكسين وحوي برتان لكن انت لا سوق قد بيد داداشي اد وانتان ان شاء الله every 3 months باج عصب على سوق قد بيد دونا دادالايو والد مرك مخانا لا قدبون وحنا لا قدبون عرورته انا كو ديري جلينو اسلاميك ادكيشن كودين ادو برتان ان مامولكه وي مادان ان لا حساب تمان معلمينتودي وي مادان دهان المهي لو بل كهر هلكانو مراي واي هي ستيل هير أنا والدين تأسوكل رنتي هذا وجعلنا هاي آتكنا له حساب تمو. إنا أنا نمشان لقد دقن مال عروت لوسو دروب قريو لوجا عررو لصول لابتو لقادو لكن إلا أركو بروجرس عوني جاي سدح بلود جوجا محاو قبصو مسدح ذا بلود محاو برت عوني جاي هنقادي مدمي قرآن بروجرس في عمس مي على زنا الرأينا أنا نقول حساب تتان لكن سنقول إنا نجح شوتان أو قذالة فريستان بارك مركا تكتان اما ميلها كلا لوشي كيو دهدان هلكاس عرورتو حنا لوغوما بارو هورين وما سوودان لكن انا نجالنج كريسان حلغا شقين ان ان دهدان ددال دير وا انا موجيسان وا انا ميد وا انا كان سميسان اذا كان عرورتنا قرب استاكتانا عاويسان وان اوف ذا جراجويتس هو هنجاد ذا قلنجبي هلكان فدي مانتا مغعيس وا حمزه خليف حمزه خليف وحا يمد اسيغو لو تيست كرينا ابن تيمي هينغاديس وحا او كلا بخدار معلمين تمرك الما هينغادي او دمهيان يونيت غونيا هينغادي تيست كا قادو ايغا كلاريفاي غريو هدي الما هينغادي سي تفتحي يا ديس ان تفهن حمزه او يمد او سكور غري 100% وحا لغا ربي بوينت سها سؤال وحا ويدي ماركو انت بوغي فري او حكو دحاي ألف كان محاوق بودي واي حرف كان كالألف يعني أقول حريريسة موسى سكسوجن رنتي سوي دك دك وقول جوابه سؤال أوي دي بركو حقوله يا كعاوية معلن كيس كسوكو أو إلى خير أسيو وحجر بستاجي أو رنتي ونوشة المهز وعلى جبهة استوري كان سنة سن هويدي سوجن إن هويديس كعاوية سي فهم كديريا مركب ما أنت تكنولوجيا هاي سنة عرورتا هنجاد دقتو أنا قال ربا إن على تذل نوالدو لما معلومات معنا ما سمعنا إسو إن المه هنجاد أنو هو هاللسان أفرت معلومات وكل جوا مشنت معلومات والد قال ربا إنه سكح لصارو المه سينو كربستاجو أو عونات دهريسيو أنت سواء والدك وحصاري محا أصعنا ابن تيمية الدكسي وأوجا هاي إن أنا قلت دليل سنتين quality education waagahay inaan ugu dhaliilsintii marka aragtay masajid tartamayso u tartamays caalamka ka tartamayso localka ka tartamayso ay ka weeysaan ibn taymiya caruurtoodii oo tartanka ku jirin dhaliilta dhaliilashaas waa haysana waa ognaa inaan ugu dhaliilaysan laakiin 2021 to 2022 oo hadda u socono waxa idin ka balan qaadayna insha Allah taala education quality-geeda in xoog badanaa saarno education quality in xuq badana saarno markii ugu horeysay arki doontaan insha Allah taala arur ibn taymiya digato local ka mareekan ka tartamayso oo masajid mareekan la tartamayso
وارنتاس ان شاء الله تعالى سند كان one of the agenda قبل نقول تايو فيجنز كارم نينا سمينه وارك دون تان عرور تانه قف كست ما ترتمي كرو لكن عرور ابن تيمية ريبرسنت كرينسو ان استيديد كلا ترتمان ارنتاس ونقول جوان تان ان شاء الله تعالى وحاكو حيجي دونه ان عالم كلا ترتنه وإلمه إن القرآن كبرتي عالم كلا ترتمان رنتي عمر شريفي إلما بدن وحاكو جرى ابن تيمية دكس جيزة قرآن بدن حفظ سن قبله وحنقول جرو at least 15 جزء حفظ سنة نقول جرو give them big takbir الله أكبر if I ask you to give them big takbir you just supposed to say الله أكبر give them big takbir good job جزاكم الله خيرا so عرورته إن شاء الله تعالى هوري أو صعيق حيدونا finally وحارونا كوس وقتمو حفلة دان وحالي كشقينا أي 1 o'clock معلمات إلى آخر بدن هاسيو وقتي يجهد بدن قليي إن ما أنت حفلة داساني وقروح بدناتو حفلة دان إن وقروح بدناتو وحا ما أنت رنتي هير قليي قبل داس معلماتك معلم مريم كيسة Can you stand up please? Is there معلم مريم كيسة? If معلم مريم ما? مريم is معلم مريم here? Awe, stand up. We want to give you mashallah. Where is Ma'al Mud? Okay. We're showing us Ma'al Mud. Okay. Say mashallah Ma'al Maryam. Ma'al Ifrah. Give them mashallah. Ma'al Maryam, she's assistant, but she's like a teacher. Maryam Adhan Abdi. Give them big takbir. Jazakum Allahu khayran. Iyo Ma'al Sumaya, Ma'al Suwayda. مع السورية سويدة يوم مع الفرح جزاكم الله خيرا سيدو في عانو قروح بدنا أسو أورغنايز كريسان حفلة جزاكم الله خيرا وحكور يجينا مايقا عالي إن شاء الله بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير دخادر معلن and that was just a small introduction of ابن تيمية دوكسي and دخادر is the director of the masjid and the chairman for education department of masjid ابن تيمية Inshallah. We're going to introduce our Sheikh, our Imam Sheikh Mukhtar, to give us a small kalima, reminder, because Allah subhanahu wa ta'ala says remind, reminder will benefit the believer. So our Sheikh, Sheikh Mukhtar, inshallah, will give us a small kalima. Jazakallahu khair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa kafa, wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina astafa, thumma ma ba'd. Ayyuh al-ikhwa wal-akhawat. جبتم وضاب ممشاكم تبوأتم من الجنة منزلا أسعد الله صباحكم إلهي بامهادس كله سبحانه وتعالى لله الحمد من قبل ومن بعد مركوه الرئيسة إلهي بانو مهد علينا النائم بضن إنو السور تقليي أرنتان حفلة إيو مساجد كيانان إيو مدرسة إنو غروحة بضن marka labaadna waxaan maadcelinaynaa maamulka masjidka oo directorku uu koow ka yahay oo soo agaasimay xafladan kana soo shaqeeyay inay suurta gasho marka saddexaad waxaan u maadcelinaynaa macallimiinta gabdha iyo wiilal baa ka soo shaqeeyay arintan ayada markastana waqtigooda galiya inay caruurta wax baraan dadka ugu waxa weeyahan mudanna aan loo martay ay waxa weey in loo mahadceliyo bacda allah tabaaraka wa taala maxay alay arurtaas waxa weey quruxda badan oo quraanka sida wanaagsanada waaqiyeysay waxa ka shaqeeyay waa macallimiinta waay waqtigooda galiyay marka macallimiinta waxaan leenahay anoon magacyadooda sheegsheegin oo ay badan yihiin oo gabdha iyo wiilal bay isugu jiraan jazaakumullahu khayran wa ahsana allah ilaykum وجعل مثواكم الفردوس الأعلى إلهي أبالك إن جناح كدقا يعني لأن هاي شقضة هذا إسان وشقضي أنبيضة ما ها شقضة وحاوي يدتك كلو ابن آدم كشقوين كودا كلا ددوان ما شقضة ملاحظة ما ها شقضة تجارة ما ها شقضة دتك كلا دوان ما وشقضة دتك إلهي سبحانه وتعالى ودورتي أي قبن شرين وي ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم شق الله قبط شقدي هو ناكسن إذن أيها الإنسان ولذلك بقى النبي عليه الصلاة والسلام وحكوت المامي
dadka ugu khayr badan oo adduunka jooga khayrul bariya inay yihiin khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allama ruux quraanka bartay oo dadka baraya ruux ka fadli badan oo adduunka jooga waxa way ma jiro marka abshiru bishaareysta waxyaabaha ugu waaweyn oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala rasuulka uu ku mana sheegtay waxyaabihii uu siiyey wax fara badan baa rasuulka la siiyey oo aada u tiro badan waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa cilmiga cilmiga waxa ugu muhiimsanna waa qur-aanka وكان فضل الله عليك عظيما علمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما وحادنا قونين او فربدن ايا رب سبحانه وتعالى كبري وحا او وين او لو برينا وحا او وناغسن وا قرانك سدا درتيد اياد اوغتيين اياد كي او سو هريي او نبي كو سو دغ عليه الصلاه والسلام من ايهيد وحبرشده اي قيمها اي لهدا اقرا باسم ربك الذي خلق marka macallimiinta waxaad ogaataan shaqadaas inay tahay shaqadii waxa way anbiyaada dabcan waad ogtiin laakiin waan sii xusuusineynaa si aad ugu sii adkaysataan waxaan ogahay caruurta in wax la baro inay tahay mas'alad aad u dhibban nin walba oo hadda meesha fadhiya oo waalida gabadha iyo ragba waxa laga yaabaa gurigiisa inay dhowr ilmood joogan dhowrka ilmood baa laga yaabaa inuu ku rafaado kalcelintooda iyo tarbiyadooda intaas oo ilmood oo kala duwan ninka hal qol lagu keenay ka warama oo mid walba waxa weeyahan maskax gooni ah iyo qaab gooni ah u leeyahay runtii macallimiinta waxa weeyahan shaqada ay hayaan haday dadku ogaan lahaayeen ama waalidiinta ama culimada ama ummada kale maalin kasta waxa weeyahan every day ama every month macallimiinta waxa weeyahay hadiyad baan siin lahayn laakiin saa istaayba laga yaa macallinka in la sii waxeeyo oo la sii canaanto oo la yiraahdo ilmihi si fiican wax maad u barin xagee ka baxday calaa geelay macallimiinteena aan dhahna weeye tankiina aan dhahna weeye maxaa yeelay shaqo aad iyo aada culus ayay inoo hayaan jazaakum allah khayran alfa mara ilaahi subxaanahu wa tacaala abaalkiina waxa weeye haweynayo qodobka kale oo ugu muhiimsan oo iyadana aan rabo inta aana ka bixin inaan ku daro waxa weeye waalidiinta waalidiintu waxa weeye jazaahum allahu khayran waalidku way kala wanaagsan yihiin wayna kala dadaal badan yihiin waalidiin waxaa jira mar walba macallimiinta garabkooda taagan heli iyo hooba la garab taagan wax kasta u baahan yihiin ama wax kasta oo waxa weeye masaajidku u baahan yahay heli iyo hooba la garab taagan oo aan marnaba ka maqnayn waxba magacooda inaan sheego qasab ma ah ayagana way soo yihiin anagana waa ognahay ilaahayna waa ogeh waalidiintaas waxaan leenahay jazaakumullaah khayr si guud waalidiinta waxa weeye dadaalaysa caruurtooda waxa weeye ku dadaalayaan inay wax bartaan jazaakumullaah khayr arrinkaas waa arrin waajib oo ina wada saaran waddankan aan joogno iyo dhibaatooyinka ka jira waad ogtihiin waxa waalidka looga baahan yahay inay waraa amus ciyaalka naga amuso waxa looga baahan yahay waalidka inay dadaal dheeraada bixiyaan ruuxii dadaala ilaahay ma dayacayo marnaba ilmahaaga hadaad ku dadaasho masaajidka kula dadaasho khayrka kula dadaasho marnaba ilaahay kuma dayacayo waxa qur-aanku ka sheekeeyo uu na baray ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii nabi waxa weeye muuse iyo khadir markay dhex martay wiilal waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey derbi inay ugu jirtay waxa weeye lacag iyo umuur ay ugu jirtay derbigiina uu dumahay khadir baa toosiyey wuxuu ku cilleeyey wakaana aabuhuma saalixan aabahood baa nin wanaagsan ahaa culimada qaarkood oo mufasiriinta waxay yidhaahdeen awowgoodii sagaalaad buu ahaa sagaal awow ninkaasaa wanaagsanaa bay dhaheen caruurtaasna wanaaggoodii waxa weeye ilaahay uu siinayaa haddaa adugu wanaagsan tahay marka ilmahaaga ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu toosinayaa marka inaan dadaalo ee waajibka ina saaran uu yahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin dadaalkaasaa marka lagu gaadhaa ruux kasba oo dadaalay dadaalkaasi wuu helayaa maalin aan waxa weeye asagu una filaynin ayuu helayaa ama ha dhowaato ama adiga waxaa laga yaabaa inaadan markaasba aadan dareemin laakiin waa wax ku yaalla kayd ku yaalla oo aad dhiganaysa weye ruux kasta wax bartay in haddaad aragto ama ruux kasta oo soo baxay haddaad aragto waa ruux juhdi la geliyey marka caruurtiina waxa weeye juhdi geliya xoolaha iyo waxyaabaha waqtiga oo qiimaha leh u hura waxa loo huro ugu wanaagsanna diinta ilaahay baa ka mid a subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay ihtimaam siiyaan caruurtooda meelaha lagu ciyaaro iyo maal kolba wixii soo baxa iyo kolba yacni waxa weeye wixii moodaha socda iyo waxaas inay waqti badan ay geliyaan taa waxaa ka muhiimsan inaad geliso waqti badan saa'idka ilaahay saa u keeni lahayd saaad ugu kontrooli lahayd waxaa laga yaabaa iskoolka ilmuhu markuu aadayo
إن والدك آدي آدي اهتمام سيان لكن مركب ومساعدك إيمان أيوه قاركود إن إنسان اهتمام بدن سينين أنت على سكول كسين إنسان كب بدن سي محي علي مساعدك وحكة برناي وقرآن كيلاي سكول كوحكة برناي نوح مادي أو أيوه إسك عادي أو نرش أدون كون حرير لله وأن معنا بدن وكل سوق رنين مركب جزاكم الله خير بارك الله فيكم كل يوم ما سنتين والدين تا معلمين تا معمول كا أرضي دا جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So inshallah right now I would like to welcome Sheikh Farah who is the chairman of Islamic Studies to give us a little details about the aspect of Islamic Studies is in Masjid Mtamia. Jazakallah khair. الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدو يرو ورالكو وعوية المسؤولين عن كاي إسلامك ستاريغا النبي صلى الله عليه وسلم حليه كلكم راعين ومسؤول عن رعيته قف كستو إنك كم إذا تضال دباليغا عدبا مسؤول لغا مسؤولية نولو الدينية and program ka marka islamic study wuxuu kamid yahay waxyaabaha masjidka laga bartaa culuumo sharciyiga oo kamid uu weyn u yahay quraanka intaas oo aan naqaana laakiin qaybta kale culuumo sharciyiga kamid waxa kamid quraanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam wixii laga soo saaray wax kaama tusaale ahaan kitab al aqida fiqiga hadithta iyo luqada kulligood waxa wada qidmeenayaan al kitab wa sunnah marka hadaan wax yar idinka taabto programkan ee masuuliyadda laga dhigay waxay ahayd dabcan laba bilood sida ogtiin samarka waxyaabaha inoo hirgalay waxaa ka mid ahay alxamdulillah caruurtii kalaasidan ugu talgalnay inay wada qaateen kulligood sida arkaysiin caruurta qaarkood halkan lasoo saaray waxay ku jiraan kuwa ugu fiicnaa islaamic studies galay waan ogahay meelaha qaarkiisa caruurta ee B C baa lagu siiyaa ama number one, number two, number three. Laakiin maadaama ay barteen caruurta kulligood ay wax wada barteen ay wada kala galeen one iyo two three marka waxaan go'aansanay inaan gruubka ugu sareeyo keliya aan ka xubno waxyaabay barteen marka samarka waxaa ka mid ahay sida ogtihiin oo ah salaada salaaduna waxaa ugu horeeya shuruudda siixan salaad oo ahaa dahaaradii iyo wixii looga baahnaay marka programkaasi marka kuwan yaryar agekooda uu ka bilaawdo toban jirka ilaa wixii ka hooseeya labiyi toban jirka ilaa wixii ka hooseeyo salaada iyo wuduuqay wada qaadanayaan wakadaalika caruurta ka weyn saddex iyo tobanka iyo wixii kor jiraana iyagana salaadu qeyb ka mid a way qaateen laakiin kutubtay qaadanaya waxaa ka mid ah caqiidada kitaabkani khaasatan usuulu thalaadka marka alxamdulilah kitaabkaas inoo dhammaaday waxaynoogu xiga markaan ka laabano samarka waxa weeyaan caruurta akademigooda waxaa ka mid ah insha allah inaan sii wadno kutub alcaqaa'id iyo xadiidta iyo fiqiga laakiin masaajidka maamulkiisa iyo kulligood waxaan islaaf garanay in caruurta aan u qaybino ilaa iyo shan label marka labelka ugu horeya waa labelkin gaada oo iyagu qaadan doonaan kutub alcaqiida iyo xataa iyo aada ka hortaliyaana sababtaan caqiidadu sheegayna walaalyaal waxay tahay qofku waxba ku tari mayso in cibaado kasta sameeyo isagoo aaminsan ama aynu saxiix ahayn caqiidadiisa hadduu aaminsan yahay caqaa'id faasida waxa uma taraysa waa tacabkiisa tacab ayla weeyaan marka waxaa wanaagsan markaanu garanay inaan saarno xoogga caqiidada marka insha allah waxaan arki doonaa kutubta mathalan hadda aynu daraasayn doono markaan ka laabano samarka waxaa ka mid ah kutubtani mathalan usuul markaanu dalmayno qawaacid arbaca inagu xiga waxaan ku xigi doona insha allah kitaabka xaayiyada caruurta bara doonaan kuway dhexdhexe iyo kitaabka taxaawiyaha intaa kelimaana tafsiiru quraan aynagu jiro xataa ilmaha ay qaadan doonaan kuwooda waa roroon kuwaad yararka marka oo hingaada iyago laakiin aada ka hartayaan xoogga saarayna leanna caruurtu wanka yaryarihiin xifdigooda wuu fiican yahay aadaabtoodana way fiicanta marka in laga saxay noqotay marka aadaabtii iyo wixay u baahnaa in waalidkay kula macaamili lahaayeen insha allah marka inta kale masaajidka maamulkiisa isku dayanaan kala xiriirno ciddii aniga shaqsiyan ii soo qasada insha allah inagala hadasho programka insha allah waxaan leelahay waan la kulmi doonaa jazaakum allahu khayran wasala allahu ala sayidina maxamedin So inshallah, however, right now we're going to go to the programs by the students. We've seen that the Imam spoke, the director spoke, Islamic study department spoke. Now we would like to demonstrate the performance of the students. We'll begin by Islamic studies.
Islamic studies. Our main objective in our Islamic study classes in Masjid Ibn Taymiyyah is to make sure that the students understand the concept of the religion. First, we begin with understanding what it means to seek knowledge, the importance of seeking knowledge. If the person doesn't have the understanding of the importance of seeking knowledge, that knowledge that he's learning or she's learning, we're not going to be able to be something that's beneficial for them. They're not going to take it seriously, and they're not going to have passion to learn. So inshallah, we give that understanding of how to the students when they fahmin. And today inshallah, we're going to have some among the students inshallah that will give us a small demonstration that talks about the importance of ilm. And this will be done by inshallah Maryam, Abdi, and Fatun. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته I'm Fatun Muhammad and I'm Maryam Adan Abdi. Dear parents and students, first and foremost, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. I advise everyone and myself to fear Allah. Secondly, I would like to remind everyone that Islam has a great importance of to worship Allah only. Allah subhanahu wa ta'ala commanded us to worship Him without ignorance or lack of knowledge, but with knowledge. He said, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِدَنْبِكَ meaning know that none has a right to be worshipped except Allah and ask forgiveness for your Lord for your sins. So dear parents, students, and members of the community, we encourage all of you to seek knowledge so that you can worship Allah subhanahu wa ta'ala exactly how He wants to be worshipped. Also, I would like to remind you that knowledge is the way to go to Jannah. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ وَصَلَى اللَّهُ عَلَى Hold this part. وَصَلَى اللَّهُ عَلَى سَيِّدْنَا مُحَمَّدْ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ أَسْلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ In Ibn Taymiyyah, we have multiple ways of teaching things. Multiple ways. You can teach things through Maqat of Hawaii, like the Quran, how to read, and Islamic studies, understanding. The young kids, we have a special way of teaching them, young kids. It's through activities. Like activity that is interactive. Example, through an sheet. And so forth. So we would like to demonstrate that by Ma'alin Phyllis class. And one of the ways that we educate our young people, we don't only give them information like read book and you know memorize Maqat al-Quran, but we have interactive activities that will make things easy for them to understand and to learn the religion better. So we'll have Ma'alin Phyllis class that will give us a small demonstration that pertains to our religion through nasheed, inshallah. Ma'al Muhsin, come forward. Ma'al Phyllis, please come forward. Ma'al Phyllis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Hamdan kathiran dayawan ma'arakum fi. MashaAllah. And ilmaha yaryar wa hala baraysida wa lowa yisisto. Ama how to make the wadu. Marka waxay idin tusayaan waxay barteen inaa fahantaan baan rajaynaynaa insha Allah they trying to maarkay inay way baqayaan qaar kood way sheeg gareenayaan laakin insha Allah u sabtu ma maarkay waxa uga kululeeya ay kadu We start with do with Bismillah, Bismillah, we start with do with Bismillah. Here we go. First we need to wash our hands, wash our hands, wash our hands. First we need to wash our hands 3 times each. Then we need to rinse our mouth, rinse our mouth, rinse our mouth. Then we need to rinse our mouth 3 times each. Then we need to clean our nose,
clean our nose. Then we need to clean our nose 3 times each. Then we need to wash our face, wash our face, wash our face. Then we need to wash our face 3 times, please. Then we have to wash it too, wash it too, wash it too. Up to the elbow, wash it too, 3 times, please. Then a part of our head, we wipe it too, wipe it too. Wipe it too. A part of our head, we wipe it too. Almost done. Last thing is to wash our feet. Wash our feet. Wash our feet. Last thing is to wash our feet. We start with do it. Bismillah. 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 We start with do it. Bismillah. Here we go. First we need to rinse our hands, wash our hands, wash our hands. First we need to wash our hands 3 times each. Then we need to rinse our mouth, rinse our mouth, rinse our mouth. Then we need to rinse our mouth 3 times each. Then we need to clean our nose. Clean our nose, clean our nose. Then we need to clean our nose 3 times each. Then we need to wash our face, wash our face, wash our face. Then we need to wash our face 3 times each. Then we need to wash elbow, wash it too, wash it too, wash it too. Up to the elbow, wash it too, 3 times each. Part of our head, we wipe it too, wipe it too. Wipe it too. A part of our head, we wipe it too. Almost done. Last thing is to wipe our feet. Wash our feet. Wash our feet. Last thing is to wash our feet. That we make wudu. Okay, that is it. Next, inshallah, we have Ma'alim Shamsu. Ma'alim Shamsu. We talked about wudu right now. Talked about wudu. Ma'ana Shamsa class, inshallah. Du'as. Okay, you ready? Okay, so for the first student, what is the du'a when you wear clothes? He's first. Okay. They're in order. The du'a for wear what? When you wear clothes. Alhamdulillah, الذي كساني هذا ثوبا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Ma sha Allah, wow. Okay, so for the, no, you should stay there, sweetie, thanks. Okay, what is the dua for when you're going in the bathroom? Allahumma inni a'udhu bika min al-qubsi wal-qaba'is. Okay, and what leg do you go in the bathroom with? Left. Perfect, okay. The next one, the next dua. What is the dua for when you come out of the bathroom? Franika. Perfect. And what leg do you go out of the bathroom with? Right. Good job. Okay. What is the dua for when you go to sleep? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Good job. Okay. And the last dua, what is the dua for when you wake up? Alhamdulillahi ladhi ahyana ba'dama amatna wa ilayhi nushur. Wow. MashaAllah. Can we get a takbir for these students? Wow, thank you guys. Ma'alim Shamsa prepared them very well. The Hajjis start their journey towards Arafah. Arafah is a mountainous area. The Hajjis will make dua all day long and pray extra nafil salah. They will be reading Quran and will fast until the sun sets. Once the sun sets, the Hajjis will miss their Maghrib Salah on purpose and will start making their journey back to Muzdalifah. Important part of Hajj takes place. There are 4 main acts that Hajjis have to do. Before they go stone the Jamarat in Mina, they must pick up lots of pebbles and stones from Muzdalifah. Then they will go and start to make their journey back to Mina. The Hajjis start their journey towards Arafah. Arafah is a mountainous area. The Hajjis will make dua all day long and pray extra nafil salah. They will be reading Quran and will fast until the sun sets.
Once the sun sets, the Hajis will miss their Maghrib Salah on purpose and will start making their journey back to Muzdalifa. Important part of Hajj takes place. There are four main acts that Hajis have to do. Before they go stone the Jamarat in Mina, they must pick up lots of pebbles and stones from Muzdalifa. Then they will go and start to make their journey back to Mina. After the Haji sacrifice the animal, they must shave each other's hair or go to a barber. They are allowed to shave their hair altogether, or they're allowed to trim a quarter of their hair. But the Prophet ﷺ made three du'as for the person who shaves their entire head and only one for a person who trims a quarter. After shaving their head, the Hajis make their way back towards Mecca. Once they complete the du'af, they will go and drink Zamzam water. And now their Hajj is complete. جزاكم الله خيرا وحاربا هنا هذا وما هذا اليوم دمان معلمين ابن تيمية خاصة are we allowed to talk while we are speaking why are we talking or جزاكم الله خيرا good job مع الفلس إلى آخر هالسيو حالي سو دكتور سفر كتمت ساكن مشايك كسوك الله هذا give big تكبير مع الفلس Say to our mashallah. Good job, my friends. Jazakallahu khairan. Runti wa hall adak. In a safar kitima at the same time, morning 6 o'clock and 7. Halka ina tima do shaka adak wa runti. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan. Now, okay, so there will be visa body after the ceremony. If we see you talking or disturbing, you will be somewhere else. Not with the body. So make sure you follow your teachers, listen, and respect. Say inshallah. Okay, so if you see me calling name, say mashallah, okay? Jazakumullahu khairan. Abdullah Hussein. Come here, hurry up. Haka sawrego. Shamtar. Nahla Ahmed. Nahal Ahmed is here. Come on, let's go. Ma'an by group, ha, no sabay, ha? Abdurrahman Mahmoud. Ma'an, we listen section, I stay on the section, shook until 20 kids. How good is Ramla Farah. رحمة آذن ما شاء الله قف كي جو معنا اوكي هل كان هو يستاجر لكن دينا عيدنا يستاجر ان شاء الله اوكي اوكي قبل هذا كان ماذا نهلا كم هير بليز what's your name رحمة ما شاء الله اوكي نو حق استاج شيخ اكسينا شاهدو then face you will have picture okay good job Amina Sedabihi, I think. Is she here? Ma'an Phyllis class, mashallah, good. The sisters, mashallah. Zainab Sedabihi. Where is Zainab? Good job, Zainab. Okay. Lawlaw siwar. عبد الرحمن محمود ما شاء الله معلم عامر كلاس عبد الرحمن محمود Where is he? Okay.
Okay, volunteer. Inti digmal. Okay, inti digmal dimla. Salman Hassan. No, Salma Hassan, sorry. Salma Hassan. Sumaya Diyad. Suraya Bointe. Sabrine Diyad. Sabrine Alawi. Is there Sabrine Alawi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مانتا وحي نو أهد ابن تيمية مسجد and Islamic Center مالين رنتي آد قيموه هناك سن ومالين تا صوحرني سمر بروغرام كمسجد كلاوسة مينة أرددة دوكسيغة ديغتو ورنتي بقلال أردقاريسو وحي نو أهد سمر كلاوسين إن أرددة لأبال مريو رنتي دادال كدير سميسي كود داشي كلاسي دو كود دالين performance في عن سميين مالنتا سنو أهد الحمد لله حفلته يو كلوزنج سيرمونيغا سي وناغسن نوغو دحداي بارنتس كي ارددنا رونتي سي وين او قيمه اوغو سو قيب غلين وانا رونتي وها ربنا انا جوجتينو اكتيفيتي عرورتينا او سمينو سيدا دادال كود ان لو ابالمريو قفكي دادال ديري سي سمينا رونتي ابالمرنتاس ابالمري كسي سري سينا ان شاء الله وحا كلو بارنتس كي او بلان قادني ان waxbarashada ابن تيمية hormar badan runtii ay sameey doonto sanadkan macallimiin fiican oo runtii tayo leh soo kordhinay departments waxa abuurnay islamic studies department la dhaho u hire gareenay jeer qaabeeyo ka shaqeeyo curriculumka iyo standardka caruurteena islamic studies ka baranayaan macallimiintaas goor hore hire gareenay runtii maanta waxa marqaatay nooga kaceen parentska performance-iga iyo quality-ga caruurteena soo bandhigeen inta xaflad ku guda jirnay alxamdulillah allah subhanahu wa ta'ala mahadaas iska leh mahadaas kadibna waxaa iska leh maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan ka shaqeeyayaasha masjid ibnu taymiya sida wanaagsan yacni iskugu xilqaameen in dadaal dheeriya sameeyaan sanadka soo socdo 2021-2022 caruurteena insha allahu tacaala waxay heli doonaan waxbarasho dheeriya tartamo local iyo international inay ka qayb galaan sanadkan waxaa qorsheynaya insha Allahu ta'ala caruurteena inay ka qayb galaan local quran contests ka jiro ama local quran competitions ka US ka jiro inay ka qayb galaan runtii caruur adiga u diyaarinay ka qayb gali karta door fiican ka ciyaari karto tartanadaas sidoo kale islamic studies ka sida xadiith iyo fiqiga iyo aqeedada tartamo haajira US local ah dadka ardayda tartamaan ayaga insha Allah taala tartanka saaya u diyaarinay ardayda insha Allah tartamada si aadi doonaan
خير بدنا إن شاء الله تعالى رجينا عرورتنا رنتي وأسوجدنا وحنا نجقون إنا أبورنا جيل نبدل كرو دايركتر إيو مامولو إيو معلمين كنا قكرو مستقبل كصوص عضه وحبري كرو عرورته أما جنريشن هذا صوص عضه إن شاء الله تعالى معلمين توجب بدل ما أنت من تيمية كشغيسه وأردده ابن تيمية وحكو برتي قاركود جامعة كصوب بحي قاركود وحبرشده هذا هرمريي رنتي أيجا جوج ما أنت عرورته وحبره وحي برفورمنس يو بندقيس ما أنت لسمينا هنا معلمين تسارنتي هرجوجيال كاها ديارين هاي هذا ذي كومة تعلنا سيد ونكسن ناقص وقاب كشان سيد حفلة دان قروح بدنات سيد ونكسن نودي رجليسين أنا إن شاء الله تعالى دذال كين ولا بجباري دونا تي في جي ميريان هذا يوم هتسين جزاكم الله خيرا وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.